كسو تاغي كرا السلام عليكم غير تيك توك وايد سلامي ما انت وحا او ماضي لباحي مدحتويدا واللباحي مدحتويدا اللي لنا هاي لباح قرن هلو لباح قرن كواي لباح قرن كواي وسلامينا ايش انا مالو البكبي عبا كهلي بعنا هلو و بلال علي تورحمي بلال بلشاوي او دادك استعمال براها بلشدو gaar ahaan TikTok ayuu yaqaanan madaxweynaha TikTok ee kadib markii uu isagu isugu caanay shibxilkaasi oo maanta soo gudbinaya dhacdooyin aan hore looga baran maadaama uu dadka la wadaagi jiray madadaalo Bilal iyo qaar ka mid ah saaxiibadii ayaa dhowr maalmood ka hor safarka ka hanbaxay magaalada Muqdisho iyagoo jeestay dhinaca gobolka Gedweed oo ay deegaan hoos imaada ka jiraan xaalad abaareed oo taabatay dad iyo duunjaba waxay dadkaasi gaarsiiyeen biyo cunto iyo waliba gargaar kale oo inta tamartood ah ay iska soo ururiyeen dadka isticmaala baraha bulshadu intii ay ku guda jireen safarkooda dadka ay la kulmeen waxa ka mid ahayd hooyada ah oo sheegtay in aanay haynin wax ay xitaa ku karsadaan cuntada la siiyay hadda ilaahay ayaa ugu maqla ilaahay ayaa sare dabka waxaan ugu saaran maxaa afriqay ugu saaran hadda waxa karsatay maysid nijaasayga taa waxaan dabka ku saartan hadda ma qabo jalmadkii iyo jalmad baray allah iga dhig waan jigaada xaraasha la waneeda naf adduun hal caaga wata buraashad das markaysa buraashad das aka wata iga buraashad do islaam ilaah islaam ilaah mari waraabi shan habeen aan dhaxna soo galay intasan farcus ninkii yaqaan xog la laba habeen soo dhaxdu galay shan habeen soo socday waxaa bilaal dhinaciisa dadka ayaa intoodu ladantahay ka codsaday inay u soo gargaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo aan hoy xoolo iyo wax ay cunaan midnaba haysan degal fadhina ku ha deegaan aanay hore ugu noolaan jirin wakana diyo ku keen diyo ku keen halkii insha Allah maanta waa onko ay day sooba reer magaal ku qiyaali ay ku jiraan noloshaan wax ay kala socdaan haba yaraatay ma jirto walaalayaal haddaad awoodo walaal hooyada masaakiinta soo caaw haddaadan awoodina sii sheer garay oo gaarsii dadka wax awooda maanta waxaad seexanaysaa meel qurux badan waxaad seexanaysaa meel ka wanaagsan meesha maanta aan fadhino laakiin berito la ogow hooyada masaakiinta ee weysan meel ay seexato iyo adiga inaa hal meel wada jiifanaysaan oo carradaas ah walaal intaadan dhiman ka faa'iideyso oo soo caawi dadka masaakiinta ay u baahan in la caawiyo jasaakallahu khayr dad tira badan oo ka soo barakacay deegaanadoodii ayaa intii ay Bilaal iyo saaxiibadii safarka ku jireen ay la kulmeen waxaana u sharaxeen sida aanay u wada kafeyn karin baahiyaadkooda hase yeeshee wixii awooddooda ka baxsan ay la kaashan doonaan dadka walaalahooda ah ee daawan doona muuqaalada xilligaasi iska duubeen soo jeeday inaan idinka dhaqaale idinku caawiyo inaan idin aruuriyo alxamdulillaah marlaha soo socdo waxa laala wixii idinka baahiyihiina kabi kara oo si kaalmayn kara inaan sameyno insha allah isbuucaan gudihiisa ama isbuuca ku xigo waa idin soo booqanaynaa annagoo wax qeyr qaba idin sidno insha allah sidaasi ka hor badan uu socdo waxaa looga baxaa farashaha cadde sida si qurux badan allah idinku rumeeyo ilaahay
naga dhigo kuwii jannada kuwada kulmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taama cimri dheer iyo cibaado subliino Ilaahay nagu siiyo. Gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, inkasta oo ay meelaha qaarkood la sheegay in ay ka deen roobab aan badnayn, haddana waxaa iska soo daba dhacay baaqyada abaareed ee loo soo jeedinayo hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha saaxiibka la dalka Soomaaliya.